الرحمن الرحيم. مرك هوري وحن تاني دين يا فات يو كوحي نكشا قيسا يو هوشن قبل ياقا سنتي فوزي حجادا و هاو لوبا ومضى الصومالي ذا ما انت ميلي جوك تبا هوشن وقلم تاوى دوك تاني دين يا أدبانا تقوم مع سنتين السيديو جيدا وقرحت بدي يسر دوك سامان هذين قالوا إنه تاريخ ذا هوري، إن تاريخ ذا الدنيا الصغيرة كورها إنه وح هرب بطن له ومارته إسكو حرام، مثلاً تاريخ ذا الدنيا كدهن وين بريكته، ده تنا تاريخها قاردها كحرام، قارد أفريقيا تيوروب، محوها لاتين أمريكا، ده تنا وحلوي ما دوت ده نظا تاريخ دوت ويدو نصرة محوها وسقط، ده تنا وحلو جلسة تاريخ ذي إن قفهان تالا، هي كوميونتي مركات كتيم. رسالة الشيخ أنا نروح كل شيء هذا رسالة الشيخ تي أنا في سكولة داسان صومري وقتها أنا وأن هناك طبعا أبهانا شيخ حسن فوق مدها ولماذا أهل لوغة دبيين كم قال لغي يقانو انت ريك أول كسي بها يا الله ونحرشتها اكزاكتلي وها الدريق ويا بهاي بهاي عان فوها المتا ومحوهاي وهلكا ومحوهاي الدقنا أنا مركا وقتها محوهاي أنا أنك dadkan isku ayniga ahayn oo garaad ku haleelay had iyo jeer markaanay ka maqlo kalmadda leedahay globalization waxaan ugu bixiyay arrayda geynta waxaan ka fikir jiray adduunyadu intana ku nool hawrinay tahay oo mesela Soomaalidu raaysay waxaan boodi jiray min mid carab aan arki jirayo wixii ka shisheeyay Soomaalida badaa jiro dadka ka soo talaabo dadkaas ka mid marka markii muxuu ahaa runtii tacliintu waxay ku seenaysaa oo qoonta adduunyada sida u dhisantahay inaad ogaato waxay ku seenaysaa garasho ka sareysa garashadii hore marka iskuulada aad tirnaantay waxa gacanta ku hayaa anaku markaan joognay Maxasiiba Secondary School ka Sheekh oo boarding ahaa Ingiriiska waxa anaka la noo tababarayay marka dad khaasa oo muxuu ahaa wadanka la doonayo inay markay maamulaan waxana la nagu tababariyay qaabka uu leeyahay ingiriiska oo mesela sida yani markaa imi kala yaabto geography galena bari jiray history galena bari jiray badana wuxuu badnaa ka ingiriiska u badnaa dadka admooda in la noo tababarayayna wax xafiisyo sidii dad muxuu ahaa mesela xoolo dhaqati imanaynin ama aan beerilay imanaynin dad sophisticated ah oo muxuu ahaa sida ingiriis ku shaqeysto oo kale ayaa muxuu ahaa taas oo tawaa taa dhinac kale runtii de lixdamaadka sidaa tawaa waxa muxuu ahaa yani waqti tawradeed oo yani afrika ay maartay waxyaabo fara badan iska bedelay gubnimadoon iyo taas la dawan galin hadda lay waay maxaa dhacay markaad nusayran ka baxday sekondarigii waxaad ku biirtay bank markaad bar shaqadaha haday iga wadaa waxaa la yaab leh muxuu tahay iyo waxaad ka xusutay ilaa gobonimadii la qaatay iyo ardayda waa la firfircoonaayo ardaydu waxbay akhrisan jirtay had iyo jeer falsafada la baran jiray waxaa laga warhayay wax badan oon dadku ogeyn caadiga ah ee ma garanaysaa magaalooyinka ku nooli waxaa laga yaabaa inaad aweer xataa ka ahaydeen siyaasadaha haday wax qalloocnaayeen ama ay wax hagaagsanaayeen oo kale runta weeyaan haddaan ku noqdo masalan Soomaaliland oo kale horta Soomaaliland waqtiga waxay la kowsatay lixdamaadkii wadanadii ugu horreeyeen ahayd masalan sanad 26 Juun markaad eegto masalan xornimadeenu Kenya kale way ku horreysay markaad Soomaaliland eegto dabcan anigu nasiib wanaag waxaan u yeeshay intaanan secondaryasha boarding ba intermediate ka amniyada mar sheekhanaan imilan Hargeysa ku noqonaa oo macaamad quraantii ugu horreysay Hargeysa gagal marka siyaasada marka Soomaaliland markaas ay way isbedelaysay waxaan isku bedelaysay xornimo waxa badana markaas socotay yani nadariyadii Jamaal Cabdi Naasir reer Soomaaliland siyaasiinta kubadum koodu waxay ku xirnaayeen xisaab ku xiran nadariyada Cabdi Naasir ayay ku xirnaayeen waxa jiray marka muxuu ahaa iskuulada waxa aan ku intayadii markaa runtii active ka ahayd aan ku soo barbaaray xornimo doonkii in masalan la doonayo wadankani wuxuu helayaa xor waxaan markaa yacni wadan gooni aan noqonaynaa ingiriisku inaga tagaya ayaan runtii ku soo barbaaray waxa ku soo barbaaro kale nasiib wanaag waqtigaas isaga ah
أكونت السياسي ودك كسعودي مثلاً حماية قبل لها كتيم عدة عبد الله تيم عدة عبد الله سلطان تيم عدة كيم حماية أي ودين شرائط كيم حماية أنا قرني أفريقي اللواء عربي ذي القصور والشرين ها لكن رقاصي مثلاً وحياة رجل يابله مركض أكونت مركض وقت نكي اللواء قري جري قولت يوم حمر دايرة رقاصي وحلا أنا كمركض حنكو صوب برباري تربية ناشناليزم والوطنية والوطنية كجرتو والوطنية يعني إلى هاي دابع كاركتر كيسو أو هاي راديكال راديكال وام هاي يعني هرو سعود أبيه أيام قصو أيام قصو تر مركا أرضي ذا أنا وحن كجري مركا كوح ذا سكول كحتى دحدي سنتربيل ينكي إلى سكندري جيبة دبيدي ذا سمايسة وحباب وشيء محو هاي وحقر ذا أيام أيام أيامها مركا أنت حسوس تاسينا مركا ذا ما وحن لغة حسوس لأن كاجشك إن دونه خوله هذا بعلم بارستا إيو قنط صار محايلا مركان لكن بيجري بقصة مين يعني أونوجي أكثر يعني أونوجي بي أكثر إن مرة برضو من الشيء كيسنا إن لبدي نقولين تين ونورش وده شو بنيو حواك كرسل منو قلي هاي الدعوان هي شيكا يجي شيكي زي دوني دكتورين اللي هو قاعده مشاهير كي وجوه رياض قاطي markii bankii galaxiga aad ka qaatay waxbaad ku iibsatay in taas aan jeclaan lahaa inaad xogaa qolada yara iyo wixii ku jira waxa risaasiyay waxa weeye ee imi waxaan kaaga warramay in hanaqaadkii xagga siyaasadda hanaqaadka siyaasadda Soomaaliya waxa la hanaqaaday xagga muxuu ahaa in suugaanta aan walaalaha Hargeysa midan aan anuu markaan Hargeysa joogay walaalaha Hargeysa iyo waxaan dadka dhacaan xitaa caruurta ahayn waxaan tagi jiray studio-ga Radio Hargeysa oo Cabdullaahi Qarshi ayaa wax ku duubayaan Cabdullaahi Qarshi waxa ay ugu horeysay inaan arko muxuu aanu malaa'ida quraanta ku jira isagoo heestii ugu horeeyay ku duubaya magaalada Hargeysa ma halka imi ka idaacadu tahay ma halkaan imi ka muxuu dhaqtarka agtiisa studio-gu ay u ahaan jiray markaa waxaan la soo koray dhinaca kale aan magacyadii iyo suugaantii iyo heesahi iyo yaan la soo qor. Dhinacaas markaa had iyo jeer qof yada dabcan heesahi wadaniga ay ku nimeeyaan. Waday markaa balaay casiyo ragii muxuu wadaniyinta aha ay tirinayeen. Halka waa dhinac waxyaabaha muxuu su'aashaad weydiisay oo ay aan kaaga jawaabi doono. Dhinaca kale waxa muxuu aan u ka yimid sidaan ku sheegay waxa nin Abdul Qasufiya yani meelaha ugu waaweyn ee muxuu ayuu maqaamka yagu aha. Markaa waxa had iyo jeer lagu akhri jiray qasaayid. Qasaayid oo dhinaca dikriba lafamiijire labada source dadka labada waxay ku siinaysa marka inaan dhegahayga iyo maqalkayga iyo dareenkayga oo jeclaa music iyo heesaha iyo fanka waxa kale oo muxuu ahaa nafsada iyo dhinaca waxa kale oo markii dhamaan asxaabna ragii ugu horeeyay muxuu ahaayeen suuganta Soomaalida ugu horeeyay maxamed